WhatsApp waxaa soo saaran kartaa custom wallpaper. WhatsApp ma doonaysaa inaad ka beddesho background-ka uu leeyahay oo aad soo gashato background adiga aad rabto? Waxaad ku dhufataa background-ka contact-gan oo kale haddaan u baahan inaan ka beddelno background-kiisa. Waxaad tagay 3 dhibcood meesha ay ka muuqato. Waxaa sameynay wallpaper meesha ay qoran tahay. Kadib meeshan option waxaa kusoo baxaya oo ah change. Haddaad ku dhufato waxaa kusoo baxaya 2 option oo kale, ama haddaad rabto bright, haddaad rabto kan ay dooranay dark bright ayaan dhahnay, waxaan dooranay oo kale, kaas ayaan dooranay. Set haddaad tiraahdo wallpaper, waxaad arki doontaa background-kii oo kusoo fuulay meeshan. Background qaasku haddaad u baahantay inaad soo saarto contact-yada kale. Sida loo soo saarto custom wallpaper background all compositions haddaad u baahan tahay, waxaa ku dhufataa 3 dhibcood. Haddaan ku dhufano kuwa kale waxaan arkaynaa background-ka haddaad soo saarno mana mid kale meeshaan ka muuqdo, sababtoo ah effect meeshaan waa mid imaanay kamisa waxaan ka bedelnay. Si kuligood ay isku mid u noqdaan waxaan sameynaa 3 dhibcood ayaan qufnaynaa. Kadib waxaa imaanaya settings meesha ay qoran tahay, waxaad arki doontaa chats. Kadib waxaad dooranaysaa wallpaper meesha ay qoran tahay. Meeshaan option waxaa kuu soo baxaya inaad bedeli karto qof kasta oo contact-gaada kuu jiro background-kiisa inaad halkan ka bedesho. Change ayaa leedahay, waxaan dooranaynaa midkan. Set ayaan leenahay. Haddii contact kasta meesha noogu jiro aan ku dhufano waxaan arkaynaa in background-kii meeshaas uu soo koray. Saas ayaa lagu bedelayaa. WhatsApp feature kale wuxuu leeyahay oo muhiim ah oo ah disappearing messages. Haddaad u baahan tahay inaad space-ka mobile-kaada yareyso uusan ka buuxsamin fariimaha conversation-ka sida photos, videos, u qabo muddo si ay automatic ahaan ugu baxaan. Tusaale, dad qaas ah oo aad doonayso inaad bixiso fariimahooda sida photos-ka iyo videos-ka, ku dhufo qofka adiga aad rabto markaas. Qofkan ayaa u baahan in fariimaha uu soo diro si automatic ay u baxaan. Waxaa sameynay meeshaas uu koreyso ayaa ku dhufanay qofkii ah. Kadib waxaa kuusoo bixi doon option ah disappearing messages. Muddada ayaa dooranay aad doonayso markii la gaaro inay baxaan fariimahan. Haddaad u baahantay in contact-gaada dhammaan aad ka wada bixisano fariimahana si automatic ah, setting ayaa leedahay. Kadib waxaad arki doontaa privacy meesha ay qoran tahay. Waxaa kuusoo bixi doono default message timer, muddo ayaa dooranay. Kadib muddadaas hadii la gaaro fariimahaas si automatic ayay ku baxayaan. Media links and docs. WhatsApp waxa uu leeyahay si fudud inaad ku raadin karto wixii lagu soo diray haddii ay ahaan lahaayeen photos, videos, links iyo documents-ba. Contact-ga adiga aad taagan tahay ayaa ku dhufanay. Kadib waxaa 3 dhibcood ayaa ku xijinay. Waxaad arki doontaa option ah media links and docs. Haddaad ku dhufato qofkan wuxuu kuusoo diray oo photos ah halkaas ayaa ka helay wixii documents la mid ah. Feature kale oo uu leeyahay WhatsApp ayaa ah mute conversation. Adoon blog dhihin dadka qaar, haddaad rabto inaad iska xirto wada sheekaysigooda, muddo ku dhufo qofka. Kadib waxaad arki doontaa option ah mute notifications. Muddada ayaa dooranay. Waad arki kartaa qoraalka voice ama video call, laakiin waxaa saaran mute bonus. Haddaad rabto inaad iska xirto dadka qaar, blog ayaad ka dhihi kartaa WhatsApp-kaada. Ku dhufo qofka. Kadib waxaad arki doontaa option ah meeshan more, meesha ay qoran tahay ku dhufani. Kadib waxaa kuusoo bixi doona blog. When ayaa meeshan kuusoo baxaya waa in qofkan aad xiriso. Haddaad blog aad tiraahdo qofkan dambo meeshan frame kuusoo diri karo.